السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى يا قرآن كيسكويري وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. waxaa idinku sugan xoolaha cibro iyo waana qaadasho. waxaan idinka waraabinaa waxa ku sugan caloosheeda uus iyo dhiig dhexdooda ah, caano saafi ah oo u fudud kuwa cabaya. Ilaahay ayaa aayadaas ku dhex tilmaamay in caanuhu ay ka dhex samaysmaan uuska iyo dhiigga dhexdooda. Haddaba waa maxay xiriirka ka dhexeeya caanaha iyo dhiigga? Dhiigga ayaa muhiim u ah jirkeena oo aanan ka maarmi karin, sababtoo ah unug kasta oo jirkeena ka tirsan cunno iyo oksijiin ama hawo in loo geeyo ayuu u baahan yahay. Dhiigga ayaa shaqadiisu waxay tahay inuu qaado cuntadaas iyo oksijiinkaas ay jirku u baahan yahay. Waxa kale oo dhiiggu qabtaa inuu ka ilaaliyo jirkeena bakteeriyada iyo jaraasiimtana soo weerarta, sababtoo ah waa meesha u horreysa ay soo maraan. Shaqooyinkaas muhiimka ah ayuu dhiiggu jirka u hayaa. Dhiigga ayaa waxaa lagu sameeyaa dhuuxa lafta ku dhex jirta, iyadoo ay saynisyahanadu sheegeen in dhuuxa laftu ay samayso maalintii 500 oo bilyan oo ah unugyada dhiigga ee kala duwan. Waana waxa keenay in qofku dhiiggiisa ku tabaruci karo oo uu u shubi karo qof kale. Dhuuxa ayaa samaynaya dhiig kale oo saa'ida. Haddaba goortii cunto la cuno waxa ay toos u aadaa caloosha. Aashitada caloosha ku jirta ayaa cuntadaas rafaajisa oo shiida. Markaas ayaa waxaa cuntadaas shiidan loo diraa xiidmaha, oo markaas ay xameetidu soo daysaa dheecaanka dacarta ee beerka ka yimaada si saa'ida loogu shiido cuntadaas oo ay u fududaato inay raacdo dhiigga, maadaama uu dhiiggu yahay kan u qaybinaya nafaqadaas jirka. Haddaba cuntadaas calooshu soo shiiday, xididada dhiiggana soo raacday, ayaa qanjidho ku yaala candhada xoolaha iyo naasaha haweenku u beddelaan caano. Qanjidhadaas waxay dhiigga kala haraan maadooyinka nafaqada leh ee caanuhu ka samaysan yihiin, ee ah borotiinada iyo fitamiinaadka kala duwan, ayadoo aan wax dhiig iyo uustoona uusan ku dhex harin caanahaas. Haddaba haddaan soo koobo, caanuhu waa dhiig la sifeeyey oo uuska soo maray, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay 14 qarni ka hor, maantana uu cilmigu xaqiijiyey. Haddii aad ka faa'iiday fadlan like garay, haddii kalena dislike samay. intaan mar dambe kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.